السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابك تكو خيرا جنالك قرحون كين مانتو وحان إذين ودا دروعات قرح بدن كار إسك أرق أه ما شاء الله أه كسر ودا أصحابي درع دروع دان آتك قرح بدن ما شاء الله ما كو دحي ألاب تاني تو حوا هدي سعطا درع إذن هدي سعطان ما كو دحي كار إسك أرق ما شاء الله واي أدار قدات سنيحي wax kalar kasta uu leeyahay, design kasta uu leeyahay, nooc kasta uu leeyahay. Hadii aad ka hesho igala soo xiriir insha allah whatsappkeyga, facebook insha allah igala soo xiriir, hoos aad kugu soo qori doonaa. Saabteedii waxa waaye alaabtaaneeto hadda waa dharka ugu dambeeya, waxa waa rasayda lagu aado xalfadaha waaye. Bac weyne waa laga baxay, dadkaa dirtaan bac yarahana la xirtaa wuu socdaa. Dharka bac weynaha waa la iska daayay, hadii aadan ogaan jirin hadartaana kusoo biir dadka xirtay maasha allah. Hata fanaaniin taxta kuwaani macnaha xirtaan ku heesaan waa dharkaadiga cusub, wixii cusub aaninkaa jecel. Marka kusoo biira, soo dhawaada, soo dalbada, oo mid kasta waa laidiin heli karaa. Dwaqiina ka ciyaara maasha allah, qofkii ka helo ila soo xiriir ayhee, waana ka heli doontiin maasha allah. Innow inaan ka heli doontiin waan ogahay. Dharkaaneeto waa dharka hadda socda ugu dambeeyey, noocyadii disaanada ugu dambeeyey. Dharkaana saacidiin sheega bacweyne ma aha, ku qaldamin. Dharkan bacyaro waaye, bacyaraha ay yihiinne hadduu socdaa. Waa dharka keliya hadda lagu labisto dadka ay ku taateen, lagu aada aroosyada iyo meel kasta waaye. Soo dhadhawaada.